wasiirka arrimaha gudaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland maxamed kaahin axmed ayaa faahfaahin ka bixiyay jadwalka ansixinta iyo kala fadhiga koowaad ee golayaasha deegaanka cusub ee guud ahaan dalka waxaana uu sheegay loogu gudbiyey degmooyinka maalmaha kala duwan ee degmo walba la dhaarinayo golaheeda deegaanka waxay ka bilaabaysaa 14 bisha oo waxaa la dhaarinayaa degmada berbera 15 waxaa la dhaarinayaa degmada sheekh shisla 15 waxaa la dhaarinayaa gabili isla 15 bishan waxaa la dhaarinayaa caynaba isla 15 bishan waxaa la dhaarinayaa burco 17 bisha waxaa la dhaarinayaa degmada buuhoodle 15 waxaa la dhaarinayaa degmada taleex 17 bisha waxaa la dhaarinayaa degmada laascaanood isla 17 waxaa la dhaarinayaa degmada xudun 15 bisha waxaa la dhaarinayaa degmada balligubadle garaadag 13 bisha la dhaarinayaa 14 waxaa la dhaarinayaa ceelafweyn baki waxaa la dhaarinayaa 16 bisha lukaya waxaa la dhaarinayaa 20 bisha seerac waxaa la dhaarinayaa 22 bisha hargeysa waxaa la dhaarinayaa 15 bisha salaxle waxaa la dhaarinayaa 17 bisha oodweyne waxaa la dhaarinayaa 17 bisha 16 waxaa la dhaarinayaa caare gaabo golayaasha degmooyinku xilliga ay fadhiisanayaan in ay yihiin kow degmada berbera oo 14 bisha ansixinta xubnaha golaha deegaanka ee la doortay maxkamadda gobolku ay ku sameynayso waxay fadhiisan karaan kalfadhiga koowaad ee lagu dooranayo guddoomiyaha deegaanka duqa magaalada berbera 15 bisha lixaad 2022 laba degmada sheekh oo ansixinteeda la ansixinayo 16 bisha lixaad 2022 ansixinta waxaa soo saaraya dhammaan guddoomiyaha maxkamadda sare waxaana ansixinaya guddoomiyeyaasha maxkamadaha ee gobollada waxa ay kalfadhigooda fadhiisanayaan isla 16 bisha lixaad 2022 2022 degmada gabili oo la ansixinayo 15 bisha lixaad 2022 waxaa kalfadhigeeda ugu horeeya la qabanaya 17 bisha lixaad 2022 degmada caynaba oo la ansixinayo 15 bisha lixaad 2022 waxaa kalfadhigeeda ugu horeeya la qabanayaa 16 bisha lixaad 2022 degmada burco oo la ansixinayo 15 bisha lixaad 2022 waxaa kalfadhigeeda ugu horeeya la qabanayaa 19 bisha lixaad 2022 degmada buuhoodle oo la ansixinayo 17 bisha lixaad 2022 waxaa fadhigeeda ugu horeeya la qabanayaa isla 17 bisha lixaad 2022 degmada taleex oo la qabanayo kalfadhigeeda 15 bisha shanaad bisha lixaad 2022 kalfadhigeeda waxaa la qabanayaa 16 bisha lixaad 2022 degmada laascaanood waxaa la qabanayaa ansixinteeda 17 bisha lixaad 2022 waxaana la qabanayaa kalfadhigeeda koowaad 19 bisha lixaad 2022 degmada xudun waxaa la qabanayaa ansixinta golaheeda 17 bisha lixaad 2022 waxaana ansixintooda fadhigooda ugu horeeya ay fadhiisanayaan 17 bisha lixaad 2022 degmada balligubadle
waxa ansixinteeda la sameynayaa 17ka bisha lixaad 2022-ka isla 17ka ayaa la qabanayaa maxaan ku dhahdayay ansixinteeda degmada garaad ansixinteeda isla maanta la wadaa 13ka bisha lixaad 2022-ka 14ka bisha lixaad 2022-kana waa la kalfadhiga la sameynaya ceelaf degmada ceelaf weyn waxaa la ansixinayaa 14ka bisha lixaad 2022-ka waxaana la qabanayaa kalfadhigeeda ugu horeysa 15ka bisha lixaad 2022-ka boorame waxaa la qabanayaa ansixinteeda degmada gebi boorame 14ka bisha lixaad 2022-ka 16ka bisha lixaad 2022-kana waxaa la qabanayaa maxaan ku dhahday kalfadhigooda ugu horeeya degmada Baki waxaa la qabanayaa 16ka bisha lixaad waxaana la qabanayaa kalfadhigeeda koobaad 16ka bisha lixaad 2022-ka degmada Lugxaya waxaa la qabanayaa 20ka bisha lixaad 2022-ka waxaana la kalfadhigooda koobaad waxaa la qabanayaa 20ka bisha lixaad 2022-ka degmada Seylac waxaa la qabanayaa 22ka bisha lixaad 2022-ka waxaana la qabanayaa maxaan ku dhahday golaheeda deegaanka 23ka bisha lixaad 2022-ka degmada Hargeysa waxaa la qabanayaa ansixintooda 15ka bisha lixaad 2022-ka waxaana la qabanayaa kalfadhigooda koobaad 17ka bisha lixaad 2022-ka degmada Salaxle waxaa la qabanayaa ansixintooda 17ka bisha lixaad 2022-ka waxaana la qabanayaa kalfadhigooda koobaad 17ka bisha lixaad 2022-ka Oodweyne degmada Oodweyne waxaa la qabanayaa ansixintooda 17ka bisha lixaad 2022-ka kalfadhigooda koobaadna wuxuu qabsoomayaa 17ka bisha lixaad 2022-ka degmada Ceere Gaabo waxaa la qabanayaa ansixintooda 16ka bisha lixaad 2022-ka waxaana kalfadhigooda koobaad uu dhacayaa maxaan ku dhahday 19ka bisha lixaad 2022-ka sida xeerka uu qorayo bada saabada gobolada ayaa fadhiisinaya kalfadhiga ugu horeeya markaasay halkaasaa lagu dooranayaa duqa ama meyarkan ama gudoomiyaha golaha deegaanka iyo ku-xigeenadooda ayaa lagu dooranayaa waxaan u rajaynayaa gudoomiyaasha gobolladana inay ilaahay hawshooda u sahlo golayaasha deegaankuna iyagoo ixtiraamaya sharciyadda ayaa ku noqonayaan gole deegaan maalinta qolo walba aan yeediyey ee la dhaariyo ayay yihiin xildhibaano gole deegaan xariir koosaar telefishinka Istaar Hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland